قدوميها حسبك معارض كاهي وضني قبل كالساحل محمد آدن شردي ومانتا ورفدية نادا كلها دلي مقالدة بربرة اي حارونتا قبل كالساحل ايا وحا وحكومة دا سومالي لان اقوب باقي اسلامركا سينا اسو تشيدي ان لا كارانتيما يو عيد كاستو الله كولانتي اما با اي وضا شاقين ياشا ننكي اودا شاي وضن كالشيناها اي مالنتي شلايا هايد اي حكومة دا سومالي لان شاعيسي ان لقا هلاي حانونكا كالورا فارس او دوني دا فراب باسكو هيا وحا شليتو وسارد اما وسارد عافيماتك اي شاعيس لما ذي كيسي وقوه الرئي اي عدو كان كورونا فايلس ان لغي هلي بربرا وقال ده بربرا يبرو عقولك تولي هلا الهرنتي وا مرحلة ضدك وما انت عالم كووح دي اي نودوغ لهين وحنوك كورونا فايلس وافيي الهي بينو كما قلينا ربتيسة برشدين نوو نقدو عينينا هذا با waxaan ugu baaqayaa bulshada aan ku dhaqan gobolada la sheegay ama magaalooyinka la sheegay khaasatan berbero oo aan joogo haddana ka hadlayo in la karantiineeyo wixii ninka la kulmay ninka lagu sheegay Chinese-ka kulliida umad buu la macaamilayay dad baa u shaqeynayay dad baa la shaqeynayay dawladda waxaan ugu baaqayna si qoto dheer arinta in ay uga hawl gasho oo ay u karantiimayso oo ula daba gasho cidii uu la kulmay ninkaas ama uu la shaqeynayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo gobolka saaxil oo hadalkiisa si wataa ayaa intaasii raaciyay isla markaasina u soo jeediyay maamulka gobolka saaxil in si gaar ah loo eego dadka la xiray meheradahooda ee ku sugan gudaha magaalada berbera bulshadooda la hawturaan waxaan kale ugu baaqayaa xukuumadda khaasatan maamulka gobolka dadka danyarta ah ee aan karantiimaysanay aynu maaragta dedanta moodayn la moodayn ma xafo danta baan noqotay exactly illa karantiimayo runtii waa dad loof kood de maalintii ku dagaalan wuxuu ahaay masarifta oo dheel u subaxayid dadka hal laga warhayo xukuumadda ayaa xilka saaray khaasatan maamulka gobolka ayaa xilka saaray muddo karantiin ku socdo dadka danyarta ee aan dhaqaalahoodu u saamaxayn in one day inay nastaan guriyahooda ku sugnaadaan dawladdu ayada mas'uuliyadooda leh itaal kastaba daa aynu lahaanay mas'uuliyadooda dawladda qaaday oo iyagaa dawladda dadka ka mas'uula khaasatan maamulka gobolka waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay waa mas'uuliyadeeda saaran Cabdiraxmaan Maxamed Cige telefishinka caalamiga Saab TV